طريق في الصندوق جينا كبريس كتبنا أقول لكل وتدرب وطلع ده هاب طريق ku hiyan ka ciidamada booliska Puntland sarreeyay guuto ID Ahmed Noor ayaa ku soo dhaweeyay taliyaha iyo wafdigiisa bagarowey iyo guud ahaan deegaanka Puntland bismillaahir rahmaanir rahiim maanta aad iyo aad baa waxaan ugu tahay sharaf aan ku soo dhaweeyno taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ee gobolka maxaan ku leeyahay Puntland guur ahaan dowlad goboleedka Puntland ee siiba magaalada madaxda dowlad goboleedka Puntland garowey oo halkan kaga qaadanay maanta cutubka tirsan ciidanka goodir salaan kaga qaadanay iyo guudaan saraakiish iyo taliska guud aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiisa iyo imaatinkiisaba aad iyo aad baan in badan u sugeynay inuu marna soo gaaro halkan oo si arrimaha jira aan isaga wareysano uguna kuurgalo arrimaha ka jira ciidanka booliska guud ahaanba aad iyo aad baan u soo dhaweynaa taliyaha mataliye waxaan ku leenahay ku soo dhawow dalkaagii iyo maxaan ku leenahay iyo guud ahaanba ciidanka booliska oo ku soo dhaweynay sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xishaar taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa ka mahadceliyay sida diirran ee loogu soo dhaweeyay magaalada Garoowe Xuseen in ujeedada safarkoodu salka ku hayo oo ku wargelida xaaladda booliska Puntland iyo baahiyaha jira sidaad la socoteenba ayaamaha kan aniga iyo saraakiil sarsare oo ka socota ciidanka booliska Soomaaliyeed xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho waxaanu soo mareynay dowlad goboleedyada dhowr ah waxaana shalay soo gaarnay muxuu ahaa maamul dowlad goboleedka Puntland xalayna waxaanu joognay Gaalkacyo galabtan waxaanu soo gaarnay caasimadda Garoowe aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa saraakiisha saraakiil xigeenka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo madaxda maamul dowlad goboleedka nagu soo dhaweeyay safarkeenu wuxuu ugu weyn waxa weeye inaannu ogaano ciidanka booliska Soomaaliyeed guud ahaan maamul goboleed dowlad goboleedyada iyo xarunta dhexaba inaannu xaaladiisa howlgal horumar qorsheyn waxaanu ogaano maxaa yeelay waxa fowda nagu soo haya sanadka soo socda 2022-kan ciidanka qorshihii loo sameeyey oo aanu ku talagalayno waxa aanu haysano hadda oo ay dowlad goboleedyadu haystaan xarunta dhexe xamar yaalla oo noocyada kala duwan hadday qalab tahay hadday ciidan tahay hadday tababar tahay waxaas iyo sida uu howlgalaan inaan ogaano kadibna aanu sanadka soo socda u qorsheyno waxa aanu haysano dhana ku soo aragnay wixii ka dhiban inaanu markaa dowladda weydiino qorshahaas aanu u soo bandhigno sanadka 2021.